San Marino. Oh, ma sœur. هذه أفضل ما سنت. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذه السلام يا دمانتين وقول يا مدحوين الدولة الفدرالية الصومالية محمد عبد الله محمد فرماتشو إيو مدحوينها عن روتا وفدد علي مساركيس وين ياشا دول قبل يدا إيو مرتشرف لك عليه كسر مش حفلة بروح لبدر آدي أدبر وما عندنا غينا دلوينا هي قلم دوك يمدحه هذا يدق مدح على هذا سودوينتي مرحبينتي وناسني إيه سودوي آدي أدبر ناسي مدن يا ريمر وين شرف أيه وطاي أنا جا يوقف دقيقة إن أنا سوء أجيب له عصمتي أنو في دسين إن أنا إن كلاقي في جلو حفلته على مسارك هذا حوينا هي قلم دوك أحمد دعاء للجيل اللي حف. وحاليا مدحوا هنا همبريو دات كان هيك المدن وحور جينا يا نبات قول يهرب. مدن يا ريا مروين انا واحد انا هنا في بوفلان وحا مانتا ضل بينا ديارنا قلنا هي انا كان كان جاي سنو قال مدوك وقوده هيدا يدرس كيدا اي نبات يا ولاد تنمو كودا الولاد. sidoo kale madaxweyne xaaf ayaa sheegay maalintii la doortay in uu ka shaqeynayo nabadda galmudug gudaheeda iyo dariskeeda ay la wadaagto hadalkaas aad ayuu noo soo jiitay waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan kugu siino hirgelinta ballanqaadkaas mudanyaal iyo marweyn budlaan iyo galmudug waxay wadaagaan darisnimo daaqsin dhalasho ganacsi iyo sikoy sokayanimo haddaba si intaasi ay u miro dhalaan waxaan u baahannahay inaan maanta laga bilaabo colaadda soo noqnoqotay la joojiyo jumta nabadda loo dhaqaaqo xuduudaha sharciga ee soo jarantinka ahna la ixtiraamo siyaasiyiinta iyo hoggaankuna شعب أور سيران كمدى نولا شاها نبض يا ولا تنو مدحوين حاف يا وفد غير قلب دوغا يا دبيا غادي سنة كلا وكري شرية طبعا وقشور نبض نوغي بدقال كعي ولا هذا الكذب وحاكو قولي سيني ان دبكي جري ان نبض قصو تبالو سوى ذا جري ما انت وحا حلكي قلب دوغا بتاي مدن حاف waxaan ka rajaynaynaa inaad nabaddii sidaad u horumarisid nagala shaqaysid sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in khilaafka galmudug dhexdiisa aan lagu dhammeeyo wadahadal wax wadaag walaaltinimo iyo isu tanaasul gobollada dhexe ee soomaaliya waxay u baahan yihiin nabad iyo amni si ay ugu soo jeestaan horumarinta dhaqaalaha deegaanadooda iyo kor u qaadista nolosha shacabkooda mudan yaal iyo mar weyn si looga gudbo dagaalkii sokeeye ee kala qaybshay shacabka soomaaliyeed tagaadiyeedna dowladnimadeennii iyadoo la tixgelinayo duruufaha dalka iyo dadku ku sugan yihiin ayaa ummadda reer puntland waxay hormuud ka noqotay nidaamka federaaliga oo ay ujeedadiisu tahay dubudhiska dalka si loo simaya waxaa mudan in la xuso in gobolkii u dambeeyey hirshabeelle maanta leeyahay dhammaan awoodihii dowliga ahaa in maanta dalka si siman uga socdo horumar iyo dadaal loogu adeegayo shacbiga soomaaliyeed ee ku kala nool dowlad goboleedyadeeda dalka nidaamkaas ayaa 20 sano ka hor reer puntland u doorteen inuu yahay dariiqa ugu habboon ee dalka iyo dadka soomaaliyeed dib loogu yeeleeli karo mudan yaal iyo mar weyn buntland galmudug iyo soomaaliya inteeda kaleba waa inay iska kaashadaan la dagaalanka burcaddiimeedka ku soo duulay dadkii iyo dadkii soomaaliyeed
ugu dambeyntii waxaa ii muuqda soomaaliya oo xor ah, soomaaliya federaal ah, soomaaliya dimuqraatiga ah, soomaaliya oo karaamo iyo sharaf ku leh beesha caalamka, si hufan ugu adeegta shacabkeeda, awood u leh inay difaacdo sharafta iyo karaamada muwaadinka soomaaliyeed. Waxaa ii muuqda soomaaliya oo nabad ah, ammaan gelisa nabadna kula nool dariskeeda. Waxaan idin leeyahay gool iyo midnimo. Aad iyo aad u mahadsantahay.